duumiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo yaa ha ka dhawaayahayna waana ka taageerahayna wali leenaha maam hindi ha dhawaaw may le raay magaalada magaalada xilkala keendhiibinan ilaahay wlikinku tuuganayna ilaahay ka ilqaad guud ahaan umada degmadan Baydhabo ka noolna wali ku codsadaane inay guddoomiyaha haweenka degmada si dhowan la shaqeeya wali kale mahadbileeran hanjeeday maamulka degmada Baydhabo oo un ka horreeyay maayarka magaalada mudane cabdulaahi cali wateen iyo guddoomiye ku-xogeenadiisada oo mayle raayin ku gohanta inay ummatan hormarsha iyo karaamadii kordhinqaada si un ku gohantan ka mahadnagaana xafladan marka ahmiyadii wali waayaha guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo oo maalin dhaweyd dog magaalada Baydhabo magacaawiya ka taageerahayna waana ka dhawaayahayna runtii wali mahadnagayha cid allaala cidi xafladan kaalin ku qaadatay mahadnage wali kale mahadnagayha cidi ha ku qayb galay hooyooyinka dhallinyarada guddoomiyaasha xaafado guddoomiyaasha dhallinyarada xaafado odayaasha dhaqanka maamulka heer degmo iyo heer gobol dhammaan intiiba munaasabada ku qayb galay iyona wali ku mahadnagaana si quruxda badan iyo mayle raayo sahnin ajiiban yaan ku mahadnagaana wadanka si isinba ogsoontin wali waayaha horumaro fayle ku socda degmadan Baydhabo horumaro shar degmada ku socda runtii maamulka degmada Baydhabo wali mudnayn ahaa in mayle raay la amaano maalinga hemin la garab surnaado mudnayn hindiyan wali ku mid naqdi doontaa dadkaasi oo ama tiimka degmada si goona ee mayle raay ka jarta yaana wali la walaalana hadhawaaw runtii meel oo may laakiin magacaabay hool yarkeen kiyaalna bani aadamka wala waaye markii xilka la keenay dad badan ad asxaabtaha ayaa hanta way la ku yaabaynay iskhilaafta amaanada sideedii waa wal oo eedan culus uu ilaahay subxaanahu wa ta'aala u leeyahay inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan dhulkii irki markii diidan bani aadanka isku dareen ma kortan seen dib badan yoogay marka sidii meel raay culayska sayti ka gaadan ilaa ay hadda way xamilu waysay si simbaaraga haytar ilaahay subxaanahu wa ta'aala wali ku tuugana inay xilalka u nahay in ilaahay inay ka caawayna meel raay ilaahay inay garab suruma ana muhiimada wali haytay inay xaflada wali ka saabsan talaysiin sheegay haytay muhiimada xaflada markii intaasu wali oo dambeey doonan ha mas'uuliyiin shal dugun yaa oo dambeeyaan.